عثمان بقري ويلكيس ويان بركا اوغا حمد ما هي سغا وسر كخيغان با هانا يدا او جبوتي الحلال كسو هين جيري اودي وي ويان اسغ مو دلي يرو داي والله وحو ان وا وا يا صورت اديو لا يا حمد يو انو دي عيسى ماشي جوو هلكن انه وحو ها جامعه درجري ياي لما تقف انكو دو جامعه درجري هو كان اسكدا وحي قبطانه ان دي عيسى بدي انا قبطين كو هيلو كدبه تغيين كي شقه ما ادري لا يوصل هلبا waxay bixinayaan agaasimiyaasha ciisa waxay bixinayaan qosoladii ciisa waxay bixinayaan safiiradii ciisa oo ayay siinayeen in waxay bixinayaan shaqaalaha rayidka iyo saraakiisha oo dadka la siinayeen kuwaas iyaga oo waxba isleeyahay waxa dhaama dekas labaatanka qof shaqo geeyay ee jamacadu diray baba anigu isleeyahay isaga baa wax wayahay ee waxaan ku weydiinayaa oo kala arinta imika electionka waxaan ognahay dawladda farmaajo inay tidi xildhibaanadii 32 sano halka fadhiyay baal iyarkaadi su'aal baan ka weydiinay xildhibaanadii 34 sano arta ayay ku weynay qayb ka mid yihiin sidaan ognahayna xildhibaan Khadija oo beesha gooya ayaa xoog 30 kursigeega lagu jiraa waxaanan maqalay inay dawladda farmaajo tiri xildhibaanadii meesha ku raagay ee xididaystay qowleysatay noqdeen intay lacagta qaataan ay electionka galaan korka aakhirtaanka u dambeeyana qofka ay doonaan bay u fuutiyaan marka lama rabo in mar wax halka muddo dheer joogayba inigoo ka faa'iideysanaya go'aanka dawladdu ma taqaadatay abaabulkiinu intuu la egyahay inaad xildhibaano cusub soo saartin siiba 5 kursi ee beesha ee leeyahay ee labada wiilmus iyo labada mamaasan saddexda mamaasan ila saddexda wiilmus xoog inaad saartaan oo isbeddel ka ridaan dadka laga cabanayo wax qabad la'aan ee wax qabanayna iyaga ay yihiin 5 oo ee leeyahay kolka abaabulku inuu inta leeg ayaad kalsooni ku qabtiin horta in nima kan horta waa niman ku xidhiidhay meesha waa niman dhaqaale haysta waa niman garba badan oo Soomaaliyeed oo siiba deesha xaw badnaadaan horta meesha niman ku socdo weeyaan oo hawo horeeyo wasiirku in annaga laakiin xaq iyaga shacab hadaan nahay iyo niman kale ee musharaxiinta iyo waan isku xiran nahay waxaan rabnaa boqolkiiba boqol isbeddel ay maanta quraasta ciisa lagu sheegay quraasta ciisa lagu sheegayo iyo quraasta Soomaalida kala haysto waa suuqayay ay oo maanta noogama suuqayaan quraasta magaca ayaga sheeganeysa ee aan metelaadiyada ku fadhiya iyo quraasta Soomaalida kala ku fadhiday yaacna annaka isheem la der mid bay deenoo waxba kiisno yaacna noogama suuqayaan okay imika hadii adigoo ikad adigu toos adoo ula hadlay hadii alla uu ku dhageysanay maadi guuleed ama madaxweyne farmaajo ama raisul wasaar roble hadii uu ku maqlayo oo electionka commissionka ay ku dhageysanayaan maxaad ku odhan lahayd adigoo matalaya oo suudaankii beesha ciisa oo muqdisho jooga oo electionkana odayadii kamid ahaa go'aanka inay ka qayb qaataan haddaad fariin u gudbinayso ummada soomaali maxaad ku odhan lahayd waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in Mahdi Guuleed dhowr jeer baan ka hadalnay Mahdi Guuleed toos buu wuxuu nooga eeday xagaa isbeddel doonka iyaga marba Mahdi Guuleed hadda sheegaya laakiin mudane madaxweyne haddii fariintaasi ay ku soo gaarto inshaalla markii aqalka sare doorashada la geliyo hal gabadh oo ciisa musharaxad loo ahay oo nabad iyo nolol lahayd wasiirku sidoo ula dagaalamayay kharashkii uu ku bixiyay waa loogaa maanta wuxuu soo hoos galay nabad iyo nolol yey ma oo shalay macaarad buu ahaa xilinta sagaalka xildhibaanka isaga iskale
inay sagaalkan xildhibaan ay soo baxaan buuna rabaa ee qof kale oo ciise oo isbedel doona inuu soo bixin dalkana waxaan u qabtaan dadkana waxay u qabtaan marka waxaan rabnaa nin dalka kuwa dalka wax qabta dadkana waxay u qabtaan ayaan anagu rabnaa inay noo soo baxaan hadii farrinteedaas kusoo gaadho nimankaasi nama matalaan soomaali ahaan nama matalaan somalilan ahaan nama matalaan gobolka awd ahaan nama matalaan beesha ciise ahaana nama matalaan nimankaas annakuna maanaankiisa mana dooran annagu nimankan waa carta wixii ciiso ay yimaadeen wixii carta lagu soo dhoodhoobay muddo imanka way fadhiyaan wax ay qof maanta u qabteen oon isleenahay war halkaa qof bay wax u qabtay xitaa ma jirto waxay noo dhimaan mooyaane marka waxaa jira adeero yarsu waxaa jira wasiirada sida imika kursiga isaaqa wasiiray leeyihiin wasiir buu waxaa la siiyaa haddii isbedelka yimaado oo wasiirada ama kuwa qoomiyada eleye ama ciisaa oo dhanba sideeda xildhibaan wasiir buuxa ayaan nisiinaynaa haddii la yidhaha nin kaybi bala oo u qalma oo sida wasiir bayle wasaaraddiisii samaroon ka wada dhigay iniga sidaa nii xanaanay ma la helaya mise ninkani wasiir dowla u qaadanayo sababta uu wasiir dowla u qaadanayo wasiir buuxa loo ogolaaya maxay tahay arrintaa horta reer jifooyin waxaa jira laba xildhibaan leh laba xildhibaan jufooyin labaa jira oo qaata wasiir ee u buuxa mar kasta wasiir xildhibaanadu waxay soo qaadaan wasiir buuxa wasiir noqdana ma ogolo oo wasiir buuxa qaata ma ogolo sagaalkan xildhibaana isaga ma dhaafi karaan allahu naxariistay cilmi boqore markii hadda farmaajo lasoo xukuumadii xasan xaali kayre waa kii idaacadda b b c ka hadlayay markay wasiir buuxa soo qaadeen buu isagu intuu weydaatay buu wasiir duulaan rabaa qof kalena lama keeni karo intan isaga waxay la tahay isagii waa inaga rabna dee inaad iska badishaane waxa qabadka waxaad keentaan imika waxaad ka hadashaa haddii calal xagaaba haddii isbedel badhaco ilaahay baa kursiga qora haddii ilaahay ba saacaddiisa u dhammeeyo oo wasiirka ninka la tartamay soo baxo wasiir buuxa muu qaadani oo qoomada ciise ma u soo celinayaa qiyamkii uu ahaan jiray farax faras wasiirka iyarkaadi wasiir buuxa buu ahaan jiray farax faras dowladdii taladkii siyaad bare intay jirtoo dhan wasiir buuxa ayaan kulahaan jirnay wasiirnimadii buuxa seed u soo celin karaysaan haddii xagaagu joogiyo hadduu jooginba waa wax inii wada yaala reer muqdisho o dhan arrinkaas seed waa inaad ka wada hadashaan oo qiyamkii ciisaha iyo wasiirkii buuxaad soo celisaan waxaa haddii ilaahay ka dhigo waxaan rabnaa anagu inaan soo celino wasiiradii ciisuu lahaa inaan soo celino qusuladii inaan soo celino agaasimayaashii ciisuu kulahaa soo celino shaqaalaha rayidka aan soo celino wax kasta oo ciise lahaa waxaan rabnaa haddii ilaahay ka dhigo isbedelka anagu aan ku guulaysano inaan soo celino maashaallah naga guulaystaanna ma sugayso cid kale oo ciisiyana ma sugayso inuu isbedel ka dhaco wasiir sideedan xildhibaan rabo sideedan xildhibaan sagaaaaw xakumo wuxuu ku ilaalinaya dowlaha ku ilaashanaya imika wixii barsenala ka dhigin waa dan guud aniga iyarkaadi anaga waxa halka toronto noogu timiday xildhibaan khadra diib baan anugu la sheekaystay asumad videona waan ka duubay xablad weyn baan u dhignay marka waxa nagu tidhi wasiir buuxaan anu rabay xagaaba iga hor taagnaabay naga tidhi sababtuka iga hor taagnaa meeshu iga horreeyo galagal uu leeyahay marka xildhibaanku qofku dooni qabiilku dooni ciisaa ka noqo furla buu noqon walaaldoon buu noqon wuxuu noqoni horoone wuxuu noqoni celeeye dhammaan qabiilku dooni ha noqdee wasiir xildhibaan buuxa qaata xildhibaan wasiir buuxa qaata ma laga helayaa muqdisho iga reeb xagaa sheekadiisa ayaa kusoo noqnoqonaysa xagaa shaqsi kamida dadka unbuu yahay awooddiina iyarkaadi awooddiina ciisanimo isugu geeya kuwii meesha kusoo baxana la shira laakiin waxaan doonaynaa
inaad xil buu xag qaadatiin ee xilka naquska xagaa keligii meesha ma joogee boqolaalbaad ku joogtiin. inkastuu baawar xoogaa galagalaniga leeyahay, laakiin isna waa nin ciise magaciisu meesha ku jooga. laakiin haddii kursiga calala uuba ku noqday, hadduu ku noqonba wasiir buuxa saad u heli lahaydin, ma ka wada hadashin? waa laga wada hadlay, waana diyaar baana loo yahay haddii qodayada isbedeldoonkii aan ku guulaysano. waana laloo ogolyo cid noo diidani maanta ma jirto, oo sababta laloogu diidanay waxa weeye reer kastaayba wasiirka uu tegayaa xaqaygana si wale ayay leeyihin. waana qasab, waana la siinay mar walbana waana loo soo ogolaadaa. doorkii u dambeeyey halka laba qof baa raacay xagaa, oo waxaa ilka casa iyo qatra markii wasiirnimada uu doonay, intii kale dhawey diiday markuu wasiirada dowladda doonayay. kaamil wuxuu ku yidhi wardadka ama u banne haddaan wasiir dowlada wasiir waxaan soo qaadnaa mar walba, waana la weydiiyay wasiir dowlada soo qaadatay naga dhac ama wasiir reerka boqol jeer baan dilidili mayne ama wasiirka waxaan soo qaadna qaado ama dad badan boo magaalada jooga oo qabanaya jira xilalka u banneegu ku yidhi. waxaa raacay maalintii wasiir dowladda uu doonaya qatra iyo ilkacas, xataa waxaa diidisina oo dad iskugu dhowaayeen. taa waa baastiga iga reeb wixii tegey macno weyn kuma fadhido maanta laga hadlayaa iyo dowladda soo socota, taasaan ka hadlaynaa. boqolkiiba boqol rajaan leenaha haddaan ku guulaysano wax kasta oo ciise lahaa waa la soo celin. That's what I want. Good. iminka waxaan rabaa eeg, cabashadu inta badan wiilka abti baan u hay ayaanbaan la hadlay, abti buu igu yidhi, ixtiraam baan u hayaa isagana. waxaan leenahay beeshii aad matalaysay cabasho badan baa kaaga timid, waxqabad ani wuxuu igu yidhi wax badan baan qabto, dhalinyar baan shaqo geliyey, dhalinyar baan u diray Turkiga oo saraakiil ku soo saaray. arrinkaas maxaa ka runa maxaa ka beena? inkasta oo wiilka anigu ay respect, laakiin waxaan waa media, wax personala maaha, waxaana laga hadlay waa danta guud, waa danta guud. marka saraakiil baan soo saaray uu yidhi, saraakiil jamarun baan soo been. horta inamada yar waxay ahay inamadii dugsiga boardingkaas ilaa ka baxay, waxaana keenay ururka ramad baa keenay muqdisho, kharash uu kasoo bixiyey 9 bay ahaayeen. hadda 4 keliya joogtay, intii kale way noqdeen. xagay ku noqdeen? dee Somaliland bay iskaga noqdeen, waayo markii hore waxaa lagu yidhi waxa lain diraya caafimaad iyo jaamacad aad soo baranaysaan, markii wixii askar ay noqoteena way u qalmi weyday. hadda mid yarba jooga muqdisho oo isagu waxbarasho jaamacadeed gala oo caafimaada, intii kale Somaliland bay ku noqdeen. nimankaa yarna isagu ma keenina, waxaa keenay qolada ururka ramad ayaa keenay, iyagana meesha geeyey. turki baana sal ay itixaan bayna galeen, itixaankii ku guuleysteen 4 oo qolaateen oo saasay turki ku galeen. marka 4 ay maxay yihiin nimanka? waa xidiglayo, waa saraakiil, waa xidiglayaal. dad kuwi lamidka ahaa ee la galay maanta waa kabtano, iyagana halkii xidigood bay haystaan. dhib male waxaas, dhib male. marka ma waxay ku jiraan qolada haram cad la yidhaah, mise waxay ku jiraan qolada kale ee magacyada magac maxay maxay ku jiraan ciidanka qaybtay ku jira? mid yar waxay wuxuu u tababaranayaa isagoo bilot, iyaguna waa militariga, saddexda kalena waa militariga, midna waa bilot. oo 4 afarta weya saddex. marka 4-tii 5 baa noqotay, 9 bay ahaayeen. shanta noqotay maxaalo kali shanta noqotay ma shaqada askarnimaday diideen, ma tacliin kale waxay rabeen bay ka waayeen, sababta iyagu wixii loo diray maxaa qaata liido maxay diideen? markii hore xaggaa waxaa laga keenay inay injineernimo iyo caafimaad iyo abdii soo baran jaamacad u baxayaan, halkan markay noqotay askarnimo ay noqotayna way iskaga tegeen. waxay yidhahdeen anagu mustaqbalka iyaga jaamacadaan xataynaa, sidii bay iyo ku tegeen iyagu. waxa isagu keenay ama meel geeyey ma ahayn kuwaasina. okay, ururka ramad laga yaabaa inuu xidhiidh la lahaa oo wasiirku xidhiidh kula jiray adu, laakiin isagu kareer aniga kareer ku leehayo wiilasha ana ila joogaano anaa waxbaray buu yidhi, hadday islaa tahay intaaba waa waxqabad. laakiin waxqabadkaad rabteen eed ka weydeen
حاجة بل قضبين محوية وحوي وطع قضت كان قفك استعيبه وحكوف في عيها المال بركسو قالوا إنك وحجرة من BSDS أو حسن روج لي هذا هو سارد أرنمه هو سارد إن ما رتاي إن دولست هي هو ذا كشقيا كذا وسيرك وحي أسوء قديه نكاس برلمانا قايتو أك قديه أك حبسن دولست هي هو ذا وحي نكاس BSDS وطا دولست هي هو ذا وحال كان إكل حاجة ee oqoontan PhD wata in agaasimaha guud ee waxaan ka dhigaya wasaaradda ay haya wuxuu markii inta uu maqlay uu soo cararay wuxuu ku yiri ninku uu waalan yahay arrinka waxbaan ka ogaahay anigu xagaa waan kala hadlay xagaa wuxuu igu yiri agaasimaha hooseed qaadan ka yiri waxaan lagu diray scholarship حسن روجنا او ايديني ساقا قلت قلبي ويقول اريكا محاك لا سعطا او ايساقا بيلسدي نيكا او بيلسدي وطا ما عدا اسكولاشي بلادري اي ترارين دي دولدو اللي حبلو هذا اي ترارينكو درجة اللغوصي يو يانكو سينينا اقاسي مواحيات امك قادو كدبنا والاقو دالعين با لغايري حسن روج با ديني مجرى او دن بقايا الولي وحاسي مجران وبين عدانا مثل أبو شغية مختار فارح مديرو ليلة ديلا هاي وسارة دا قاش عندك حياة كشقية أيا وحايد باتي مدي أو مارك تاي اتحان لوك على صومالي وين ورنو كشي اتحان كاسا جريك على شقيب كالمكوري اتحان كيبو كالي لنبر ومونوي xubnaha loo tirtamay ay waxa ugu yaraa 2500 baa ugu yaraa lacagaan ay waa arfaysan weeyaa lambar 1 buu noqday imtixaanka number 1 noqday qoladii imtixaanka qaadaysay inta qofkii number 1 noqdo ay qaadeen wasiir shaqo kuma leh yaa imtixaanka qaaday wasaaradda qaadaysay kaashan dhiga ay lambar 1 markuu imtixaankii noqday meelahi arfaysarada ahaa gabadhii agaasimaha wasaaradda gaashaandiga ahayd jaamba leeyahay hay wasiirku ku yiri ninka waxa ku qortaa xukumeen ku qorbo ku yiri xukumeena meesha loo tirtamay kuma jirto okay kabaadina arfaysaradii baa la buuxiyay maantiisa la buuxiyay maantii ka dambaysay isagii loo yeelay waxaa la yiri waa kana saaxiib lagu yiri baashi markaas uu ku yiri maxaa saaxiibay ku soo toob maxaa ka qoranay xukumeen baa ku qoran $700 okay markaas uu wuxuu ku yiri markaas imtixaankaygii baa halka geesi in kuma ba jirin intu yimiday buu yiri adeer lacag ma doonaysaa mise shaqo doonaysaa shaqo ma qabii yaa gabadha agaasimaha markuu weydiiyey taxanka gimeeyay ku yirin aniga wasiirka halka ku qoray yiri weydiiyey ariga proof ma loo hayaa see loo aqbalayaa wax suura gala miyay tahay imtixaan loo fadhiistay oo imtixaanka 2023 boosashaki loo tartamayna ee wasaaraddu qofkii koobaad baysin qofkii labaad baysin ee deyn kasta qabyaalad iska jirto oo qabyaaladii ay xoog weyn tahay imka Soomaaliya laakiin haddana de wasiirkii lanaayay qaybinayaa wareerka ciisaya sidee u dhacday inuu wiilkii uu ku daray uu ka soo horjeesto isagu wasiirku dadka lagu wataa Soomaaliyeed uu watay kana imtixaanka iska galan baa la yiri isagu maba wada beesa galan buu taa ku yiri mooyaa laakiin wasiirku dad oo gaar ah uu watay jir markii wasiiradu ay qaybtameen qaybtiisii dad kale ayuu tirsatay war ilaahay ayaa yaqaan maxaa dadka kale ku saliday meeshan reer buu matalaa xaga quudka uu qaato iyo mishaarka uu qaato magaciisu ku qaataa sababta uu dad kale oo ajnabiya oo ay Soomaalida kala uu golaha jeebka ugu sito maxay tahay master xagaa anaku sheegay midaas maxay tahay arrintan bal macnaheed dadka ku dhageysanaya oo macnaheed waxa weeye midaasi
midaas waxa weey ninka yar imika aan ku sheegayo wuxuu ka soo qabtay xafiis garayso wasaara wuxuu shaqo ka hayaa wasaaradda arrimaha dibadda halkaasay kaga daba tageen waa wax la wada og yahay oo cadaan ah isaga waxaan kusoo tuuraya ninka isagaad wareysan waxaan kusoo tuuraya cumar cali ninka yeela musharaxa ah oo wasaaradda gaashaadhiga ka wada shaqeynayay ood wareysan war meesha imtixaan baaba nigu hayste bisinka iyo qur-aanka hay waxa war meesha waxaan aadsan kari weynaa deer shafiic baan aadsan kari weyn intan ciise o dhan isku imanay waxaa meesha nagu helay shafiic baan ciise o dhan intaan isku imanay aan kala soo bixi kari weyne ilmo yaro shafiic aan aadsan kari weyne waayo qof kasta oo hadlay waxay ugu talagalay nioka inay tugsadaan qaar waxay sii layaa bis uunu qof kulahaato ciisii meel uuna ka soo bixin waayo wuxuu ka baqaya hadhow kursiga ku qabsanaya ninkan hadduu meel ka shaqeeyo oo lacag helo ayuu ka fikiraya ninkas baiba marbal ilaahay amarkiisa badanaa waxaa adeer waxaa jira ee ragga ciise ee soomaaliya wasiirada ka kuwa soomaaliland xilka qabta kuwa jabuuti xilka qabta kuwa soomaalida etoobiya xilka qabta nin ciise ah oo ciisenimadiisa ku faana oo dadkiisa waxu qabta totalba waan kalaan ah mid alla midkii shaqo loo dhiibiba uu nacamleeyaan maxaa baadilay ragga ciise ah qowmiyadda soomaalida ugu madax sarreysaan ahaan jirne maxaa baadilaa dan noogu wacan anaa kuu sheegay mid inoogu wacan waxa inoogu wacan xildhibaankan marka la dooranayo waxa loo baahan yahay xildhibaanku xildhibaan adu aad dooratay inuu yahay inuu noqdo sax oo adiguna talada ka qaadi karti dad kale ay kuusoo magacaabaan aad dooratana adig kuma yaqaana kii soo doortay unbuu yaqaanaa aye yasmiin waan ku salaamadeer soo dhawow galdemaagii baa dhalay yaasiin yaabe gabadhiisi waana daawanaysa maasha allah haye marka annaga xildhibaanadan waa xildhibaana nagu horreeya waa xildhibaana cagta lagu soo doortay xildhibaana annagu aan maaragtay dooranayba maahankiyo soomaaliya aan ku dooranay marka xildhibaanku wuxuu beeshiisa wax ugu qabanaya xildhibaanka annagu maanaan dooranaya waa xildhibaan meesha lagu soo doortay carta maamulka jabuuti baa markaa waxaa la yidhaha far baa ku godan wasiir xagaa ismaaiil cumar geelle yaa amra wasiir balalo oo joogay muqdisho ayaa farta ugu yeedhi jiray wa eedayna badan baan maqlaa dee ninkani maamulka soomaaliya oo maanta relation fiican islama leh faramaajo iyo ismaaiil cumar geelle eedayn badan baa u dhacaysa khaladaad badan ayaa dowladda jabuuti dowladda soomaaliya ka aragtay marka hadda xagaa maadaama uu ismaaiil amar ka qaadanaya miyuuna daawaha saarnayn inaa meesha laga tuuro horta intii hore wuu saarnaa laakiin hadda qatra iyo gabadha qatra la yidhaahdo oo nabadii nool soo gashay iyo odaygeeda oo isaguna nindaysaaq aha ayaa nabadii nool hadda geeyey oo annaga ka dabiina yidhi sidaas horta nabadii nool kusoo galay hadda markii hore laakiin markii hore nabadii nool wuxuu kula dagaalamay sagaalkaga kursi halay madax banay anaa keenaya dadka sidee lagugu madax banaan shacabkii oo odayaale oo haween leh oo muqdisho dadkii ciisihii muqdisho joogay adigu horta la soo heshiima la yidhaahdo anaaba u taliya wuli ciise anaaba ciise aab anaaba u taliya qof kale oo ciise u taliya ma jiro anaa wax laga weydiiya marka adi cilaaqaad intee leeg baad leedihin ragga commissionka ee meesha electionka ku lug leh iyo ragga madaxda ee qabiilada soomaaliya oo dhan xidhiir intee leeg baad leedihin iminka hadda se wax lagaaga weydiiya ma la xidhiirsan tahay horta hadda waxa la yidhi horta qaylo waxa la yidhi waa cidkeen annagu qayladii aan qaylinay maanta ciise waa ku yimiday intii magaalada joogtayna way ku baraarugeenoo dee cabashadii ayaan samaynay boorka way iska jafeen nin kasta iyana meel buu cararayaa nin kastaaba xeedhu leeyahay rooda yasmiin
سكرية وأنا والله سلام متى وحنا قاسي درن وحنا متى أنا قاسي درن عضياشن ماشى أنا ق ما أنت عضياش إذا حاجة دولة اللي تقول بلي يا كان صدي أدي أكو سومالي ويدين ما آمن يا قص سومالي وما أنت جو موتوا أما يرجع نقضه وشعبنا هذا أما عضياش عضياش ترك دي بدي سلايا كان صدي إن وحنا ثمانين يرجع Somaliyeed ay qortaan oo ilbirkada diciisaba ayna qoran bay qabaan taasna in halkan waxa ku daawanaya gabdha mutaallimiina baa ku daawanaya waa adigii yiri reebeshi hole gabadh taratan laga shaqadra baan ka laanahay yaasiin yaa gabadhu dhalo mutaallimada oo faransiis ku nool yaa ku daawanaysa inay xilka qaado ayaa haddaad rabto haddan kala hadal halkan talabaad waxaan kuu sheegay waxaan maqalay inay Saynab iyo Xaga iyo odaga kale oo Roone iyo ninka kale oo Saad Muusa intaba inay hawiye iyo Isaaq iyo Samroone soo wada kaxaysteen oo odaya u metela ka dhiganayaan oo Ciise aamin ilaahin arrinka maxaad ka qabateen gablaan la hadal oo salaamaya aad iyo aad baan walaalidii salaamaya waan niga qaaday aad iyo aad baan niga salaamaya dhammaan tiiba horta arrinkaas wuxuu nagaga faa'iideystay waxay ahayd isku dhicii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo odayaasha uu ku sameystay xagaa oo dhinaca ra'iisul wasaaruhu iyuu markaa inuu jiray odayaashiina horta saas uu ku sameystay aqalka daraa saasay kusoo doorteen iminkana iyagii baa jooga hase yeeshee dee sharciga ugu dambeeyey ee lasoo saaray wuxuu ahaa inay meel kasta oo kursiga hanti wada leh quraatan wada leh in ay ergadana wada yeelanayaan odayaashuna ay soo xulayaan saddex oday iyo laba gujada rayidka ka timiday wax heshiis laga yahayna lagu wada gali karo ayaa ku yahay habraaca doorashooyinka ayaa ku jirtay haddii saa u dhacdo way fiican tahay haddii ay maaragtay xagga dowladda ay dee nagaga badiyaa oo nabad iyo nolol aamintada nimankii mucaaradka ku ahaa ee la dagaalamay haddii aamintana oo ina afduubaana dee waa sideeda laakiin annagu intaan carari karayno waan cararaynaa waana dadaalaynaa haddii ilaahay ka dhigo inaan waxaanan rabnaa wax ciise mateli kara oo muuqda oo meel ka hadli kara oo waxaan kuuri wax sheegi kara in aan meesha kiino oo muuqda oo codkii ciisuu lahaa agaasimayaal safaaradaha safiir ku-xigeenada daafaha meel kasta wasiirka arrimaha dibadda waaxyaan ku leen arrimaha gudaha waxbaan ku leen wasiir kootadii ciisaa nin soo rida oo u qalma oo xaqii ciisaa soo rida ayaan u baahanahay arrin kalaan maqalay oday baa jira oday Jabuuti laga keenay ayaa jira oo electionka loo keenay oo xagga Jabuuti laga soo diray odayga ilaaqaad ma leedihiin mise suga waxaa wata xagaabaa wata oday xagaadu waa uu kole waa wiil ciise laakiin isagana waxaan leenahay ha istoosiyo oo xaqa dadka ciisaana u ogolaado taratakana ha ogolaado odaygaa sideed xidhiidh u leedihiinoo inkastuu dee ninkan wasiir yahay uu dowladdii niga galaangal fiican yahay haddana waa inaad is adkaysiin oo unitygeenna horta markii hore odayga isaga keensaday ha keensaday waxaa dee la iskugu dhacay markii ina jeex ay tiri waa ay tiri musharaxad baan ahay ayuu xagaydi maarki kare anigu siinay baa yaan isoo baxaysa reegdadii uu isku tigeen warku isigan marri gadaala lagu yiri mise dee adaa leh marka odaygiina way isku dhaceen wuxuu yiri anigu naaqay ciise diidi meel ma uma hayo wixii kale ee ku tartama ee kursiga ku tartamo adigay noqotay waxa kula tartamaya ninka cumar caalamiga taas uu iyo ku kala boodeen isagiinaamawuxuu muujiyey dhaadhexaadnimo muujiyey saas bayna hadda isugu dhexsan yihiin isaga abeen dhaweyda Saynabna waxay tiri anaag waxaan keenay aan xawaado oo masixiin ii noqonaysa markaas yuu kursiga xawaadna ma leh sida carara ma Saynab baa tiri naag xawaad laa ila tartami
كلك اوديك بحو كاين صمتكي هرب صمتكي هرب واحد ناقص حان كان ياسين هو لا جدي مو يعني صافي تبي يا اوديك بحو كاين اوديك اوديك ريركا ماشي لا صو دغي اخي نغير كاين صلى الله عليه ابل قال لي قلت له يا جكاك واه بريسينا اه اي بركه هذا محو دحاد وهذا kaliga xeer wiil meesha idin iyo in ayaa u tagay kabaadina tan loo sheegay oo halkii ku dhigay oo odiga kala ma sanow meesh joogay iyo bal iska joog bal maanta idin la baxay lagu wiil maalin kale ay soo noqon wiil siiba kaga tii idin markaa taratagi ma loo ogolaado ha okay waxa jira oday sakariye la yiraahdo mama sare igala oo jaalayaasha weyn ee soo jiiga ku jira oo jabuutun jaadka ku cunaa oo weli xildhibaan ah taratan intee leeg bay beeshi raaciga la galeen odaga horta maanta shan baa ku yaa la tartamaysa qayb xagaa raacsan oo xagaa la socota iyo qayb kale oo iyagu guuridooda iskaga fadhiya ayaa la tartamaya isagana shan bal iyala tartamayso nin baa jira ninkan nin raaigaalo maray ka tagaa jiro xitaa muqdisho joogo aan wararka saan ku maqlay isaga qudhadiisu taratan ku jira inanka ma inigu nila socda ma istaqaani warni horta inamada bar badana waa istaqaanaa bar badana isma naqaano oo waayo laba gruub baan dee kana gruubka xaga anagu ma naqaano ma gariyana iska fadhiya meel gaara oo maamaxan baan ku tartamaynaa buuleeyay xagaana xeelaya ku tartamaynaa buuleeyay qayb waxa soo raacday xagaana soo raacday oo xeelaynimada ku rabtaa no sigriyana wuxuu yahay anagu wadar maamaxan baan wixii maamaxan ay ila tartamaya maamaxan aan ay kula tartamo ee wala kalna ka garbo fadhiday oo waxa rabaan in ay ku tartamaan maamaxan aan ee kursiga eleeyay ma wada leeyna maamaxan ba iska eleeyay eleeyay labo noqdaadeer baasheena la isku qaldin muusiya maamaxan marka eleeye doorkii horeba saas u ahaa oo waayo haddii inuu eleeye wuxuu u rabay xagaa waxa weeye inuu ku hoos u rabaa oo kontan maamaxan ka keeno kontan eleeye uu ka keeno wiil muuse wiil muuse aan wax ka dhex helo ma shaqaynayso isagu waa yoonis muuse ee wiil muuse kolkii la yidhi saddex kursi bay haystaan mid sacad muuse iyo laba yoonis muuse labadan yoolis muuse midna waa uga labada waa ugaad labadan ugaadka ugadooda inuu macalinkii la soo taratama weeyaan ee cadaaladda markay runtii la isku sheegana dee mamaasabkuna wuu kala kacay oo reer u noqdaa inta joogta uni male badar caana iyo cigaal uni male tani kalena ugaad uni keligii male labada kursi midna reergeeda midna caliguran u ah waa inuu odaxgobka kale waa inuu u taratamo cadaaladdu taasayna faraysa taratan kale in laysku ogolaado oo nin iyo wuxuu goosto loo ogolaado weyn iyo ragaynimadiisa ha labada aqalka hoose waa xasan iyo waa cawli iyo badaraxaan aloon caataye oo waa baran yahay shan yaro badaraxaana ku tartamaysa oo u joogta marka midan ceelayahan hadday duurkii horena ceelaya laguma gelin waxa lagu galay waxa lagu galay muusiya ma maasan annaguna waxaan rabnaa sidaas in lagu kala baxo oo laysku dhex dhuumin oo mamaasow ka inacayaana gaarkooda iskaga eriyaan ka wiil muuse nacayaana gaarkooda aan gaar iskaga eriyan saasa cadaaladdu saasay ku jirtaa haa saasaan annagu rabnaa haddii ilaah ka dhigo gudiga doorashooyinkana waa la geeyey
لكن يسوي علي هانتي ويقو وصعبة وعرب قدقة إمكا إلاقات ملالة قدقة دور الشدة قدقة ياسينو قدقة دور الشدة هذا ما الكوح لانتون بحرير ولي ما سميسينو إلا مقاعدي إنيقو ترتنكا إلا نيوة أوكو لادي ميكشور من نقطي gabadh kale la tartamaysa ma jiro de doorashadan maanta Soomaaliyana ii kaali doorashadan maanta Soomaaliyana taratan qof la tartamay oo ay Cabdi Xaashim yaa idaa aniga ina leela tartamay dastuurka waddanka lama ogolaan leeyahay laga diiday qoloyinka deeqbixiyaha ee lacagta bixinaya Yurubiyaankuna ma ogolaanayaan xildhibaan Khadra marka ma hawiyay keensanaysa gabadha furaba Muqdisho joogana qaana gabadhan imikan ku sheegay Yasiin yaa gabadhiis waa jaamici waa mutacallimad gabdho badan oo kursiga raba hadday soo baxaan ma loo ogolaanaya oo abri toolaan telefoon diro Muqdishaan keena gabdhaha misal ninka Isaaq ee qaba inanta Khadra ayaa gabadh Isaaq u diyaariyey horta marba waxaa laygu lahaa guddiga doorashooyinka u tageen guddiga doorashooyinka markii u tageenna waxay leedahay anagoo dan dalool ma isma haysanay waa arkay wanooyinka kuraasta u horeysa hal nagu daro oo ilka casana wuxuu watay qofku iska watay misciina iyadana gabadh misciina wadataa layidhi waxa waa laga soo dijaalay waa la soo xidhiyey kabacdi uu kan yar yaa la helay kan walaal doon oo isaga la tartamaya laakiin wari akhbaaraad nama soo gaadhay Khadra wax magaalada jooga ama dee soo socdaan lama ogeyn laakiin wax magaalada jooga codkaaga kor u yar qaad hay codkaaga yar hooseeya kor u qaad baan ku toogashin rita aan lahayn fiiri wixii kale ay yimaadaan ka qaad ee dil telefoonkiigo oo aad iyo aad waa dadkii aanu qayli inaan lahayn warciiso kale waxan waxna ka cunay wixii nana cunaa dadkan maanta sidii un baan ugu qaydinayaa war ka soo bata intan iyo in ka badan calaf Ilaahay baa qora waxaan ugu xelayaa lama ogi ee waxaan yiri ciise wax dibadda ka yimidayba waan ugu yiriyaa haday jiraan waya waan soo gabagabeynaynaa suldaanka ummadda ciise ee Muqdisho waa salaamantahay waxa ku soo gabagabeysa wax qabadka aad qaban doontiin xildhibaanada aad wadiin haddii ay soo baxaan oo calan la sideedaa xildhibaanba sideed cusub timaado maxaad ka rajaynaysiin inay dadka u qabtaan ilaa magacii ummadda Soomaali reeraha kuraasada lagu fadhiyaa imika hadii one main one fourth oo Muqdisho ka yimaado kuraasida samaroonka iyo kuwa ciise way ku daynayaan xabadnii vote la heli maayo intaa qabiilka lagu dooranayo ayaa maanta ay kursiga ku fadhiya maanta one fine one fourth Muqdisho laga hirgeliyo horta Soomaaliya oo qof aan nala yaabanayn haysanahay ma jiro ummadii Soomaaliyeed oo dhan man yar kaftana wuxuu yiri war inay imisa xildhibaan baad leedihiin buu yiri markaasaan ku yiri sagaal xildhibaan oo markaasuu yiri ma oo muuqdaa inaad era maxaa ku dhibay xildhibaan la jiro marka waa ilka cabso meydan baa buu yiri xildhibaan waa ka walaaldoon marka u jeedaa uu yaqaanay markaasaan ku yiri waaba kagu ronkaas bakaas ay idinku ron buu yiri haa kaasaan ugu ron marka ka walaaldoon ma walaaldoon gaadaa mise walaaldoonkii kale galbeed war ninkii waxaan leeyahay haddana aanu sheegayaa war ninkii ciise ee damiir ciise ku jiro ee dadnimo ciise ku jiro ee dhig ciise ku jiro ee tolkii
wax u taraya muqdisho way u baahan tahay ee oqoon leh maanta nimanka meesha joog yacna magacooda ma qoraan magacooda ma qorbaa nimanka meesha lagu dul haystaay waa nima aan magacooda qorin oon xafiis oqoonin ajaba hay baarlamaanka waxay buuxiyaan tirada unbay buuxiyaan taya male malaha war ninkii muqdisho way u baahan tahay maanta ninkii tulkii wax taraaya ee oqoon leh ee tulkii ku huraaya ya inuu wax u taro maanta muqdisho way u baahan tahay bere u baahan tahay saandambe u baahan tahay saakunbe u baahan tahay anaga muqdisho waa soomaali weyn oo dhan baa iska leh laakiin khaasan ciisaha xildhibaanada halkaa noqon doona waxqabad intee la-eg inay dhallinyarta waxqabadka la sheegay waa sidan waa inuu shaqo geeyo dhallinyarta gabadh iyo wiilba waa inuu scholarship waxa yimaada xagga caafimaadka wixii loo diro wasaaradda tacliinta scholarshipka dirayso ardaydeenna waa in lagu daro wasaaradda milatariga kolka la diraya ragga xidiglaash ku soo baxay qaybteenna kootadeenna waa in lagu daro wasaaradda arrimaha dibadda ambaasadeerada dibadda shaqaalayn gelista waa inaa qaybteenna lagu daro kolka rajayn intee la-eg iyaad ka qabtiin nin intaasoo dhan kootadaydii sida yidhaahda oo wasaarad kasta dhex carara oo wax nooga soo rida ayaa loo baahan yahay rajayn teleg baad ka qabtiin waxaan isleenahay haddii isbedel oo u dhaco in boqolkiiba boqol waxay noqon waayaan kuwa sidii loo baanaa waxu qaban waa laakiin haddii isbedel dhaco waxaan aaminsanahay in wuxuun aan daamayno sidan maanta aan ku jirno taas ayaan horta aaminsanahay anagu maasha allah waa rajo fiican waan kusoo gabagabayneynaa waanad ku mahadsantahay brogaramkaad nagala qayb gashay suldaan yaasiin oo ka tirsan odayaasha wax laga weydiiyo qoomiyadda ciisaa ee muqdisho ku sugan ayuu kaasi ahaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa waxaa kusoo gabagabaysaa khayr iyo nabadgelyo ayaan kuu rajaynayaa iyo election fiican oo si dimuqraadiyada si niyad furan aada u footaysataan insha allah sidaa rajaynaysiinna ee nigu dhacday ayaan rajaynaynaa kusoo gabagabay duciyo salaan hay insha allah waxaan leeyahay dhammaan beesha ciise meel kastoo joogtaanba wahabka ina saaran ilaahay ha inaga dulqaado wahabba ina saaran oo maanta beesha ciise meel ay ka muuqatay ma jirto aamiin ilaahay waxaan leeyahay ilaahay horta ha inaga dulqaado wahabba ina saaran ila ma muuqana ilaahay ha inaga dulqaado wahabka tartankana tartan caafimaad qaba oo xor iyo xalaal ilaahay ha nooga dhigo amiin aad iyo aad baan midii salaamayaa waraysigaad ila yeelatayna aad iyo aad baan kaga meeceeyaa aad iyo aad baan salaamayaa dhamaantiin aad iyo aad baan anaga kuu salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waayahay roodo cabdi waa ku salaamayaa inadeer waxaa loo baahan yahay kursigii badar axaanta gabadh u taratanta isdiyaariyo muqdisho ka deg waa kaa waad arkaysayaan yasmiin yaasiin yaabana waxaan kuleeyay adiganoo ka deg muqdisho oo kursigii holaha gabadh u taratataa la doonayaa xaad ahla wasahlan soo dhawaada waxaa weyjaan waad maqlayseen odaga ay wuxuu joogaa muqdisho wuxuuna yidhi taratanka ugdaan furan yahay oo waa la doonayaa inaa si xalaala loogu taratamo soomaaliya khayraadkeega iyo ummadda badrool iyo dahab kasta ay leedahay marka dahabka soomaalida soomaali galbeed iyo soomaali weyn somaliland jabuuti ee meel kasta dahab udhukeen u leeyahay oo oyl weeya oylka aan kusoo dhaweyna intay boobayaashiyo malaskara samayaan asoo bixinay iga joog shidaalka soomaaliya soomaali galbeed
سوجبوتي شدال كأنت تجين تجوبتو بو وياشا حسوب إحنا يجوبو يا حسكا حدي ما أنت شدال يا واحد كسل صوصر واكا جاوبكو نغشو بنا تدكينا كاجة سيلاني كان عالم بداوان برتن كان شنكيس كوري إذا بكونا بلوك ياهي بهو ذاك تصومال بلان كيلا هاي مقلك هو الله يوانا كامل كام أوكي فاكي تاكي شلال بلاه سو بيرشي او لو كبت كسويريا سياسي دا عدا او دتي سو بايري ايا لو باهي ما جرا وا مايا ما جرو ما جرو ما جرو وا بيناليا سياسي انت سومالي دو دمبا وا توغين وا حقر ددكو او ديدا او خيل قبت سومالي اون با جرا او مت لغا يابي سومالك البيت وياي أرماك البيت يا ستي يوان قال لنا إير إتوبيا حالك هالكي مرزو دقالك وحو سوغاري بغلك سومالي دا أديتو أيا شن كيلومتر لوجرا دقالك إير بغاديت كسو جرا ديكينا وميات إيسو ما أبي بيرائي متيب يلا فرائي أنا قوي حين السوق على سد حديثا إذا كان يلا كمال أبي مرة عينه وحن مغلي ناين عشرر لعبوني ولا لي إنسو أبي قال كتيب يلا فلا قال هو كقاتا تيب يلا فن راع جيدا أنا قوي حين الرياض يعني واحد كسر دولة تيب يلا فن مركز قبس تيتوبيا قوم يتكستين الرياض يدا سيف يهي بلان كاتا كان كفاية يسمي سوالك البيت على الكويت جوجا لكن رك الرينا وانت مير لهين وام حرا يا ما انت جوجا ماشي سبني سبنكي قدي او بس هذيك وين من الترجع ايتوبيا بيسكا اركا يا لوكا وها قارة كجرا رك سوماليا ايا اسكو حلا تب وماشي قال ديار الله ونفتو بكوها لك وهالك كوبنت ايا ودي مني انا نيقا هذيقا هذيقا انيقا ايا ودي رجي دي قوي ما انت وحبا دنبان فايدة جونا لكن مدى مايسترنا مدى مايسترنا وهينا لدى مايسترو عجرنا كي دى مايستره من نغنوه وهينا ننكلو جيسي وماشي كسوبا رجي او الف دي قوي صوري ايه دقال ما ينا ما انت وي فوررا وركسو كاء ماشي كسو كاء وهي افواد يوسف علي فؤاد يوسف علي محال لغو هايستا دين بيغو قالي محايتاي ديبتو مركزتا السؤال مركي لغو هاي محايتاي وغلط انا كاير اللي اسكسيتاي مينا هابونين انا فرا لغا قال مينا هابونين ما انا مرفاميكي سوي ماد مينا هابونين السؤال مركي لغو ويل كاير محال لغو قولنا ما مجرتو حب ما انا لي الى با حولي حب باو شيغان ايسا كاكاد فراه كاكاد ياسين يا بادش هذا الربلع ولا بادش ان اسماعيل قيادي حريت بادش انتو اللهم بادي قاعد نقر كوكا قوا فهذا ما ينا كفر حالتا دوني ما ينا الدشا دوني ما صورة قبيسة دي ما تعيش وينا لكا قادو وينا لسا سيداي هذا القناة هذا البضان مفهد اسماعيل عمر قيلو فراك قاد فهذا Dayo, Asino, Dembi Malay, Asino, Dulmiga Kadayo, Asino.
هدايو فؤاد فؤاد ذنبي مالي فؤاد فؤاد ذنبي مالي فؤاد فؤاد ظلمك هدايو فؤاد فؤاد ظلمك هدايو ذنبي مالي ويا أورك كيلات جبوتي الرقاق لي ما دوا أورك الرد أورك الرد مظاهرات كا أورك جيم فؤاد أيام هالكان نقدت شيء عبد الرحمن تياجس يوكيجيكس يوسف برة هلا هالكا كولا وشنا كان تينا يماني درجتنا إلى بحشة وش يو وطن كجبوتينا الملح كنا قطينا والرجلة أذكر ذا ليسين وحين تاي إنه أور أتاجن ومت جبوتي أياتين أوراد وحويجان مرة لما نقف أو دون بهنغض قبيل كدون هنغض أفريقيا سومالي عرب وحدولنا أورك جديدا أورك كنا جوا أكودي جوا أكتر قالي قدومي أوركنا عبد الرحمن محمد قيلي جرو جوا أورك كرس هذا دارت قالوا والله هلا والله every day بقولون كان ما قلنا دبي مالي أو دك شعرك جوتو دك سحري دك سحري وما مش كسر وركا كأفضل دبي مالي وياي كسوة فؤاد ويان أرمو ساسة وسودان أرمها وين لار أدون كتلم باك السودان دولة إثيوبيا واي كالبروتاي مقدشة واي دول جوغان ورمضي تقريكي وحاكالو الله نوشيك مقالة ديرة تبا مقالة ديرة تبا دي سوبا نوجه دي سوبا تقريكي واي دول جوغان مقالة ديرة تبا صدح بقلو كن وامحار وبابور واي وضط والعقي إثيوبيا نلحرري ايا سوكا لويكا مقالة ديرة تبا واي عيرا يستامحار انتي وراوني تالو لا هنا ايه كان ما كنت سوقا هنا وار ماشي كاكا ونضافة سبيشاليست خاص بتاعو فور تشيلدرن عروت لو قلت لك يا عروت لي لا رجال نتغيست كالسيدي ايا waxay ku dhawaaqday inay sameeyaan doonto mid kamid ah waxa loo yaqaan qalitaanada culus oo lagu kala jaray laba caruur oo madax iskaga yaala inta badan caruurta madax iskaga yaala ya qalitaanadoodu waxay qaataan saacado aad u fara badan oo marka qaar kooda 22 saacadood gaaraya ama 24 saacadood aridaas waxa ku dhawaaqay maxadka dhinaca dhaqtarnimada ama isbitaaladaasi guud ee markaasi daraasadaha oo madaxooda guud waxaana uu sheegay in arintaas uu gaaminayo madaxa guud ee gudoomiyaha ka Dr. Abdullah bin Abdul Aziz Al Rabi ayaa waxa uu sheegay in uu uga mahadcelinayo taageerada caruurta yar yar ee reer qoysa oo dan yar ay dhaleen Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz amirka yar ee dalkaasi hoggaaminaya waxa uu sheegay in waaxda dhinaca kala saarista dadka isku dhigan ee Saudiga u qaabilsan ay sameeyaan doonaan in ama ay gali doonaan hawlgalkan oo ku timaamay mid ka mid ah kuwa ay ugu ay adag tahay wuxuuna sheegay in ay dhowr jeer arintan ay soo biyaan qalimaan qalitaano boqolaal qof ay gaariyan sameeyaan qoyskooda ayaa soo gaaray oo caruurta yaryar wata oo isku dhigan waxaana sheegeen in barnaamijka loo yaqaan The Saudi National Program for Separating Joined Twins oo ah markaasii barnaamijka xeer qaran ee arigaa waa arin ka dhacay wadanka Saudiga oo boqortooda Saudigu ay aruurta Saudiga ku badbaadinayso ayaa halka ka dhacday kolka waxa weeyaan wixii dadka adduunka muslimka faa'iido u leh waa la yaqaata كبد تعمل اللي له أيا حافظ السيرة يدرو مرة يا صفنا كوتشر تاني أنا ما أعرف أروح مركز يقف باي يعني كبدا صاحب يلاكن وحمر عدة تي في مقار كلاي يعني ذين هنها ويا وانك بحنا أذبني سلام يا دمانتين وعوجان وحياة بمر ما تكذب واجني هذه أنا وذو ما تسدين إن شاء الله قولي وشرفنا وأنا رجينا يا السلام عليكم
I'm excited. I'm going to go to the hospital. ياسمين روضة عبدي سكرية دمان أصحاب سيداونا يزنا I love you دمانتي السلام عليكم.